waxba kaga noqon maayo xamediid baa dhammeeyey kulmiye arintiisii oo iga waaya aragsan aasaasayaashii ka mid ah in badan soo dhex taagnaa cid uga marmayso musasalka ayo wax ka sheegiisa laakiin midun baan halkan ka xusayaa shaarkii kulmiye ee quruxda badnaa ee madaxweyne siraanya uu ku wareejiyey muuse biixi waxaan halkan ka sheegayaa inuu maqluubka u xidhay madaxweyne muuse xataa tolmihii uu ka bedelay qaab jeebadii halkan ku taalay inuu bartan ku dhigay maantana aad arkaysaan halka uu xisbigii marayo in la yidhaah xeerkiiba wax laga bedelayaa hoggaankiiba wax laga bedelayaa xogayiiba nominatida cid la tartami mayso ciddan anugu farta ku fiiqunba xataa madaxweyne ku-xigeenkii laga saaro hoggaankii xisbiga oo electra oo muddoxileedkiisiile kulmiye ku noqon maayo halkaasaan kaga tegayaa waxaan halkan tacsig tiraanya le uga dirayaa madaxweynihii khaatumo cali khaliif galayd oo aan ka tacsidanayo dhammaan afrikada bari soomaaliya somalilan jabuuti inta af soomaali ku hadasha wuxuu ahaa nin cabqariya aqoonyahana nin ummadoo dhan ka baxay buu ahaa oo aqoontiisu ilaa inuu wadamada adduunyada ugu sareeya ama ugu tacliinta badan leh ayuu wax ka soo dhigayo professor buu ahaa cali khaliif wuxuu ka doortay nabad buu ka doortay jabhadii iyo wixii uu ka doonayay somalilan ee dhex yaalay somalilan iyo wuxuu ka doortay uu go-aan ku qaatay inuu nabad qaato cali dowladdii ilahay raali ka noqo axmed maxamed siraanyo eenu ka midka ahayn heshiis bay la gashay heshiiskaa lala galay wuxuu goobjoog ahaa madaxweyne muuse biixi goobjoog buu ahaa kama maqnayn wuxuu ahaa heshiis aan hareere ka taaganay heshiis loo wada dhan yahay heshiiskaa uu kusoo guri galay heshiiskaa uu hubkii ku dhigay uu ku wareejiyey ciidamadii uu aaminay dowladda somalilan hubkiisii iyo ciidankiisiiba u keenay laakiin wixii uu ka filayey kamuu helin xukuumaddii naga dambeysay madaxweyne muuse waday kamuu helin cali khaliif galayd waxaa ka war haysaan ama aada sida ka warqabtaanba cali khaliif ama hadday tahay xaflad ama hadday tahay meher ama hadday tahay goob la isugu yimaado aada buu uga hadli jiray isagoo ku celcelinaya war hooy arrinteeda horaal war arrinta in badan buu ina dardaaray in badan buu ku celceliyey dhagay jalaq cidu umaysiin waxa cali uu sheegayay haddaad imika xataa ummadda loo soo bandhigo guddi baa loo saaray madaxweynuhu u saaray guddidaasi 7 xubnood bay ahaayeen 4 wasiir iyo faysal cali waraabe maxamed daahir oo wasiirkii hore beeraha ah iyo cawil iyo 4 wasiiroo maxamedka ahayn ninka la yidhaah sacad iyo maxamed xaaji aadan iyo wasiirka macdanta ee jaamac 7 xubnood siraanya magacaabay guddida berigaa 7 xubnood waxay soo bandhigeen soo ururiyeen 22 qodob bay kasoo saareen heshiiskii heshiiskaasi ilaa alaan muu hirgelin 7 xubnood wixii ay isla garteen madaxweyne muuse uu diiday uu ka horyimi ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo waxyaabaha weliba gobolka awdal gobolkaasoo inuu ugu fadhiya oo miisaan culus kule somalilan oo rag fara badan oo miisaan kulina ay ka soo baxeen ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo cali khaliif galayd laakiin heshiiskaasoon fulin isagoo in badan inaga dultawaawacay isagoo in badan inagu dal wareegay laakiin somalilan oo dhan oday hadduu hadlo iyo hadduu sheekh hadlo iyo hadduu hadlo mutacalin heshiiska hala fuliyahay laakiin waxay ka socon weyday madaxtooyadeena ka socon weyday isagoo keliya maaha ku godgalay isagoo aan wax habiyay nagaga tegin waxaa ka mid a cali sandulle cali sandulle oo ahaa dadkii ku suntanaa somalilan ee weliba laascaanood gacanta usoo geliyay somalilan ee taariikhda fiican ku lahaa ayaa isaguna isaga oo laga baryayo in masaarif masaarif uu dhaqdar ku tago iyo wuxuu dhaqdar ku tago ayuu isna ku godgalay waxaa ka mid a qamaan
garaad abdiqani oo isaguna dhexdeena ku dhintay madaxweena muuse maalinta ay ninka ay isqabtaan maalin ama wax isiraadaan may loobiyo waxay noqotay dawladdeena iyo xukuumadeena one man show hadii aad ku soo 10 ama 20 ama gudi haday soo gaaraan go'aan ma soconayo ka muuse mooyaan ma soconayo waxaad ogeydeen raggii halkan ku ahaa ayaanta ku ahaa ama haddaytay ila qaaxo ay saaxiibada ahaayeen qaar baan xabaalahoodii tagin sida xasan guuro kale ninka maalin wax ka yiraa daankaa dambuu dhigayaa madaxweyneennu cidna ma cafiyo waxaan istul taagayaa mid maxaa u dambeeya kaa la sii sudo madaxweyne saylici madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland sida ka war haysaan wuu tanaasilay dhowaan aqliyadda taalla madaxtooyada soomaaliland madaxweyne ku-xigeenkii qaranka waa elected muddo xilowdkiisii baa socda waqtigiisii muu dhammaan waa package systemkan aynu qaadanay waxa lagu doortaa waxa weye madaxweyneha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa package bay isku yihin dareenka madaxweyneheena qaranka in madaxweyne ku-xigeenkiisii next doorkiisa fadhiyey ee ku xigay ee hadday maanta tiisii timaaday ilaahay bay nagu keene tii muuse bixi ay timaado ninka qarankan ka noqonaya madaxweyne waa saylici waa madaxweyne saylici waxa weye inaad ilaashato dhowrto ixtiraanto waayo waxba idin wadaajiyey waa la ydin wada doortay waa elected muddoxileed buu ku jiraa wasiir ka mida xukuumadda soomaaliland ayaa madaxweynaha qaranku uga qaaday kursigiisii kursigii afraad ee guddoomiye ku-xigeenka kulmiye ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay madaxweyne saylici war hay qaawinina war muddaay hadhay heer bay gaadheen faamiliga ka dhashay reerka uu ka dhashay saylici inay yidhaahdaan waxaanu qoraynaa warqad nootaayo oo ah inuu musharax iyo saajin ee madaxweynaha ayaan la qaawin waa madaxweyne ku-xigeenkaagii madaxweyne wuu kula fadhiyaa berri ka maalinba kala maarmi maysaan musharaxnimadii waanu bixinaynaa laakiin kursiga waxaa lagu astro hoggaanka ee muddada dheer soo joogay uu ka diiday waxaa ogeydeen in wasiir waa taariikh cusub oo soomaalilana wasiir madaxweyne ku-xigeen u hanjabaya oo intuu soo fadhiista t v trade grainaya madaxweyne ku-xigeenkii waa wasiir wuu ku guulaystay oo waa looga qaaday oo siduu doonayaba u dhacday laakiin umay dhacdeen laakiin madaxweyne ku-xigeen saylici wuxuu u tanaasulay qarankan buu u tanaasulay waxaa idin ah signal oo idin ah qof kasto biniixsada siyaasadda mahmahdii madaxweyne saylici ee ahayd ninkii jajka ahaa ama garsoora ahaa ee labadii dumar ahaa ee isku qabsaday ilmaha ee uu yidhi u kala goo ee tii dhashay tidhi hanoo kala goynina isaga iyada si macnihi lixa jeclo iyo dareen ay wadaagaan ilmaheeda ay ti la kala jari maayo si kelmaddaasu kuma amahay waxa halkaa idinka cad ilka dhiig badna waa la tufaa badna waa la liqaa nin faras dabadii ka degay meel u dhaantuu waayo sidaasuu go-aanka ku qaatay waa saylici waa ku hambalyeynaynaa go-aan fiican oo qarannimo le uu qaatay markuu arkay ciridkuu arkay inaan ilka ka soo jeedin go-aankaasu qaatay waxaan doonayaa midhiyo laba badin maayo madaxweynaha maalmahanba waa la hadalhayay shirkad la ydhaha travel gura oo heshiis la gashay soomaaliland oo shidaal keenaysa waxaa ka warhaysaan haamaha shidaalka dad private ayaa hayay dadkii private-ka ahaa waxa intii uu madaxweyne muuse joogay waxaa la ansixiyay xeerkii inay sii hayaan baa golaha baarlamaanka la mariyo laga ansixiyay muddo yar kadib madaxweyne muuse isagoon xeerinayn xeerkii iyo wixii baarlamaanka soo maray ee legislative-ka laga soo sharciyeeyey wuu ka wareejiyey si toos uu la wareegay ilaa alaan sharciyan markaad eegto haamaha waxa xukuma dadkii hore u hayay ee baarlamaanku u ansixiyey ee madaxweyne siraanyo uu u magacaabay dadkiibaa weli xaq u leh laakiin si xukun qorqoosha ayuu madaxweynuhu u maroorsaday gacanta sidaasaanay ku jiraan haamihi waxaa ka war haysaan diyaaradihii flight dubay iyo alcarabiya waa laba diyaaradood oo runtii adduunyada inagu xidhay connectionka adduunyada waa laba diyaaradood oo runtii sumcad
iyo sharaf inoo soo jeeday inoo soo jeeday Soomaaliland dad badan baray waxay ahaayeen laba diyaaradood oo weekii midna lix cishe iman jirtay midna sad afar cishe imanaysa labadii diyaaradood geed dheer iyo geed gaabanba waxaa loo fuulay madaxweyne Muuse Biixi inuu sii daayo diyaaradaha cashuur bay nooga soo hoyanaysay ilaa $200,000 baa bishii markan xog aan ka helay wasaaradda maaliyadda lacag fara badan oo cashuura halkaa ku luntay waxaa lagu haystaana waa wax musqaala daratiya aan ahayn wax weyn oo loo xanibo dadku waxbay sheegsheegaan ama meelo kale anu taa oran maayo laakiin si guud markaad u eegto waxaa maalin dhaweyto shir jaraa'id qabtay 24 travel agent 24 kaasiba way xidhmeen waxay la shaqeynayaan diyaaradaha 24 kii travel agent ka ugu yar shan qof baa ka shaqeynaysa wuxuu ku biisanayaa caruur waxa ka dambeeya family-yo waxay ahayd policy-ga dawladda kulmiye inay shaqo abuur sameyso intaasoo family baa albaabadooda ku xidhmeen dad fara badan oo tigidhada haystay diyaaradaha ayaa maanta meel allaala meel ay tegila garan la waxaad moodaa anuu garan maayo dee madaxweyne ummadda ugu sarreeya oo qamuuyoonaya oo caraysan waa taariikhda markii inoogu horreysay gaaladu waxay idhahdaan qofka noocaas oo kale waa saadiis saadiiska waxay idhahdaan dadka had iyo jeer carada badan leh waxaad arkaysaa wax yar oo fudud oon wax weyn ahayn ayuu big issue noqonaya oo la isugu tegaya maantada waxaa laga yaabaa oo looga ergeynaya salaadiin baa u tegeysay saygu maqaalaha waxyaabaha mucjisada dadka madaxda madaxweyneyaasheenni hore wasiiradeenni hore meelaha sensitive-ka joogay sida wasiirada arrimaha gudaha wasiirada madaxtooyada had iyo jeer security-gooda waxaa xil ka saaran yahay qaranku xil ka saaran yahay inay ilaaliyaan waayo waxyaaba fara badan baa dee jira waxaan la yaabay maxamuud xaashi baa maalin ka hadlay interview buu bixiyey next day-gii askari keliya oo la joogay waa wasiirkii madaxtooyada waa boos xasaasi uu joogay next day-gii askariga baa looga yeedho madaxtooyada looga yeedhay waxaan idiin sheegay ciilqabnimada cadaalad xumida go-aan dee waxaan ku qiyaasna ma garan mayno in askarigii ilaalinaya wasiirkii madaxtooyada ood ogtiin weliba hadday cidicid abaal ku leedahay Soomaalilan amba xisbiga kulmiya ama xukuumadda Muuse Biixi maxamed xaashib abaal ku leh xogogaal baan u nahay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay soo saaristiisa inuu madaxweyne noqdo miiska fadhiisto kursiga fadhiisto cid walba way ka dhargsantay madaxweyne Muuse inuu u quudhi waayey securitygiisa inankii ilaalinay waa hal askari telefoonta lagu soo dhaftay soo bax markay sidaa tahay soo maha inuu reerkooda u yeedho askar keensada gurigiisa wiraa ilaaliya waayo masiirka madaxtooyadu waa very sensitive position wax fara badan buu gacanta ku hayaa cadow fara badan buu leeyahay mid gudaayo mid dabadba securitygiisu wuxuu saaray madaxweynaha qaranka waxaan idiin sheegayaa sida wax u socdaan iyo madaxtooyadeenna waxa yaalla hadday tahay mid inaga dhintay hadday tahay mid nool hadday tahay wada one man show anugunbaa waxa anubaa go-aan leh waxaan ku soo gabagabaynayaa xataa international community-gii ayaa imika xaflad baa halkan ka jirtay national diplomat blank 2 daahfurkeedii labaad baa ambassador ka dhacay maalin dhowes madaxweynaha loogu yeedhay waxaan idin sheegay halkan ka marayna international community-gii iyo hay-adihii caalamiga ahaa inala joogay madaxweynaha wuxuu yimi meeshii oo aan cidiba joogin oon hay-adihii qof ka soo xaadirin xataa waxa yaaban hay-adihii inala shaqeynayaba arkay de markii arkaan madaxweyne caraysan feerku u duubanyay oo qofna ku soo hagaagi maayo wuu yimi madaxweynuhu markuu arkay meeshii oo maran habi muu noqon qol ka mid a mudulada ambassador ayaa saacada lagu hayay kadibna markii dambe mikrofoonku ka hadlay muu fadhiisan kursigiisa toos buu uga soo baxay soo cadhaysa ummaddu haddaad miis kasta oo ka tirsan Soomaalilan shan qof isugu yimaada haddaad statistics qaado ood wax weydiiso dadku way yaabayn qofku ammaanaya ama wax wanaagsan ka sheegaya waa yari
imika laba safar buu ku tagay saac badan waa la garaacaa waanu qaanaa qaabka loo garaaco booramana wuu tagay war wanaagsan kala mu iman gabiilayna shalay 15 minute wax ka yar buu la fadhiyay odayaasha waxa weeyaan tayada unbaa la yeelayaa tu kale ma jirto anuu garan maayo madaxweyne qamuuyoonaya madaxweyne ciil qaba madaxweyne dagaalun ku jira madaxweyne wax kasta oo misqaala daratiya fogeynaya iduu ku fogeyn maaye waxa la raga ciil iyo cadaa ka keenta in yar baan oranaya waxa leeyahay god adiyad la isku dila iyo aanada nin beero ibtilada aloosoo ololeeyaba tahay maani chas laakiin wax yaroo misqaala daratiya buunbuuniya adiyad la isku dila iyo aanada nin beero ibtilada aloosoo ololeeyaba tahay waxa tahay arbacadii abriskii iyo abeesad iyo isxabaalka dhuuntaa ama kaag la soo baxay yaabeen surprise ooniyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay sheekh aadan siira sheego wuxuu way soo oodatay ummaddii dadkaa kala raad qaba dadkaa kala habeen dhalatsan ooniyo kulbaa tahay oo diiqoyaanaba ololeefayaa tahay uqubooyin ururiyo inkaaraad qabtaay oo waxaa tahay abguridii abubakar qaniintee eedeeyey nebigii afmacaana uur daban afmacaan ne uur daban ashahaada beenta ma aqbala ilaahay goodow ma aqbala ilaahay qofka hadday calooshiisa iyo afkiisu is yeelan waayaan waxba lagama aqbalo